We'll be right back. kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeenai beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan radio hargeysa toddobaadkana dhegaystayaal barnaamijkeenna beeraha waxa aannu kusoo qaadan doonaa caraguurka iyo nabaadguurka oo dalkeenna dhibaato aada u fara badan ku haya waxaana igala qayb qaadanaya toddobaadkan isuduwaha degmada daresalaam ee gobolka maroodajeex idiris axmed maxamuud oo faahfaahin doonaa nabaadguurka iyo dhibaatada uu ku haya dalkeenna iyo siyaabaha loogu hortagi karo ee loo xakamayn karo ingiris axmed maxamuud isuduwaha degmada darssalaam oo arintaasi faaqidaya ayaa waxauu yidi markaynu leenahay lanskapeka amba soyol irooshanku waa nabaad guurka carada oo aa mid ka mida caqabadaha ugu waaweyn waddankeenna marka la eego wuxuu ka mid yahay aafooyinka amba dhibaatooyinka ugu badan taa macnaheegu waxa weeye lanslob dhulkeenna waa dhul janjeeda oo biyomareenaa markaa waa mid ka mida caqabadaha ugu waaweyn haddii irooshanku marku dhaco amba xaalufku dhaco waxa meesha ka baxaya lakabka nafaqada leh ee sida fiican wauga soo baxaan mar haduu meesha ka baxaa waa noqonwabeerldiiwanamasoo baaan waakma suurooba wfarabadanbawanu kasoo qaadan karnanaab dabayl marwaaloan karaa omalilan lansca amba eroshnka caadu ambaaguurkmarwaka dhag ka hajiaa ka dhaciigajilaa dhacaa iyo xagaaga oo dabayshaa waxay qaaddaa lakabkan sare ee carada ayay qaaddaa marka roobku dee halkii ay beeralaydu mxay ahaydey reynraynta iyo barwaaqada ay ka geli lahayd waxay iyaduona imanaysa dhibaato kale oo ah in leeyarkii sare amba lakabkii sare ee carada ee nafaqada laha isagona meesha ka baxo oo daadadku maydhaan waxaana sababu ah qaabkan dhulkeynu aad iyo goraale o u samaysan yahay adduunyada waa jirawaxaa jira waxaa la eegaa daawadow leeyarka u sareeya maacaradu <muchaya hayde muchaya> lakabka u sareeya waxaweyaan waa ka wa ay wax ka soo baxaan innaga wadankeenna waxaa lagu qiyaasaa lakabka saree carrada ee nafaqada leh ee dalagu kasoo bixi karo hal santimitir halka wadamada qaarna uu yahay ilaa hanyo acanmitir ilaa abaatan santimitir uuyahay marka taasi waxay keenaysaa inagu waxaynu u nugulahay oo la doonaya inaynu mar walba ka hortagno caraguurka amba lakabka saree carada ayaa inaga si dhib yar maxay hayday meesha uga bixi karaa taasi waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan in laga galo beeraleyda iyo dowladda iyo hay-adaha inagala shaqeeyaa runtii waa howl dhammaanteenba inoo taallaa maadaama la kabkeenni saree carradu uu yahay wax ka yar hal santimitir waa inay beerelayduna ku baraarugsanaato isla markaana barnaamijyo qaran laga yeesho hay-adahay nagala shaqeeyaana runtii ay diiradda saaraan markaa cari guurku waa arin muhiima in laga hadlo beerelayda la fahansiiyo dowlad ahaan laga hadlo waana mid ka mida dhibaatooyinka ugu fara badan eemaxay hayday nagu dhaca marka laga yimaado roobyaraanta iyo waxyaalaha kale ay keento markawaxa weyan marka ninkii beerelaydahaa beertiisii mar xilligii daadkana udildilacyo yimaadaan dabaylihiina e, e, ka ay qaadaan waxaweyaan intii uu beeranayeyba waxyarbaa soo hadaya markaa waxaweyaan waa dhibaatooyinka caqabadaha ugu waaweyn ee u baahan in si qoto dheer runtii looga hadlo laguna feejignaado siyaalo fara badan baa looga hortagi karaa waxyaalaha qaar dadka beeralaydi iyaga awoodu le daawadow inay ka hortagaan waxyaalahana waynuku baraarujin doonaa waxyaalaha qaarna waa waxyaale ishiyu qaran oo ay tahay in si qaran iyo si dowladeed looga hortago runtii

oo waxaweyaan magaalooyinkan faraha badan leh ee dhulkeenna ka abuurmaya meelwalba gaadiid baa maraya waxyaalahaasoo faraha badan baa keenaya runtii markaa beerleyd waxaan ku baraarujin doonaa waxaynu u sheegi qaabka iyagu uga hortegi karaan loogu hortegi karo inay tahay dhibaato jirta in ay u baahan tahay aqoon iyo farsamo maxay ahayday ayyn kusoo koobi lahayn hordhiciisa aada iyo aad baad u maadsan tahay idris ooaanu kaaga maha celinaynaa waqtigainaaddasiisay isuduwa aad baad u faahfaahisay waxyaabaha keena iyo dhibaatooyinka uu keeno carra guurku haddaba maanta halkan waxa aynu dadka beerelayda uga sheegaynaa bal hadda sidaa ayagu uga hortegi karaan ee ay u hakan karaan biyaha xawliga ee qulqulaya ee beerahooda dhex maraya ee dhulka goynaya runtii waxaynu kula talinaynaa beerelayda oo tababarro fara badan aynu ku siinaa qaar badan oo ka mid a oo runtii la doonayay marka qeyb ka mida beeralayda tababar la siiyo macnaha ujeeddadaad waxa weeyaan inay tallaabadii iyagoo raacaya iyagu si iskooda maxaan idhahdaayay ay u qabsadaan markaa waxaa jira qaab loo xidho sooyal bandis baa laidhaahdaa xadkaa lagu xidhaa markaad beerta ada aragta meel ka mida oo soo dilaacaysa runtii waa inaanad adigu intaanad cid kaleba sugin aad ku xidhaa moos mooskaasi wuxuu leeyahay qaab loo xidho oo beerta inta kalena biyaha loogu dhaafiyo markaa waa inuu qofka beeralayda iyo qof kastoo muwaadinoo jamhuuriyaed somalilan u dhashay runtii uu ku baraarugsanaadaa mar waloo ad aragto meel beertaada ka mid a ama agagaarka beertaada ka mida oo dillaac sameynaysa waxay hordhac u tahay in inuu yimaado xaalu fara badan oo lakabkii sare ee carrada ee nafaqada lahaayee beertaada ee wax kaaga soo bixi lahaayeen au maxay hayday ay, um hay hay ay bilow tahay inuu meesha ka baxo sidaa ilaa jilgeed waxaan ku boorinaynaa beeralayda jamhuuiyad somaliland gaar ahaana kuwa degmada daarsalaam oo degmada daarussalaam oo ka mida meelaha ugu nugul daawadow inuu inu ka dhaco xaalufku oo daadadku ay qaadaan lakabka sare carada marka laego juqraafikali amba qaabka ay dhulkeena usamaysan yaay owaxa badiibaa inaga sii hoosaysa waad aragtay dadadkaroobk in, inoodo inta u ina gaasiinaadaad aa waaad arksalakabkii sare caraduqaadaa maraa qof kastoo beeralay wuu kaga hortagi karaa markaad aragta marka hal tamitir oo dilaaca oo cusub oo aan beertaadu sanadkii hore lahayn inaad ku xidho maxay ahaydey carro sidoo kale waxaa jira geeda lagu beero oo maxay ahayde iyaga laftoodu ka qayb qaata hakinta inuu yimaaddo caraguur markaa qaabkaasaa loogu hortegi karaa siyaalo fara badan oo loogu hortagi karaa jira daawudow waxaa mid ka mid a dhirta dabiicigaah oo lagu ilaaliyo oo xaalufka laga ilaaliyo oo gacanteennii baa keenaysa inaynu dhirteennii inagu xaalufino geedku wuxuu badbaado u yahay in ay caradu halkaygii hore joogto biyuhuu u qabanayaa cadceedda falaadha cadceedda laftooda

aanay jirin waa in lagu fjignoda waa cadawga koobaad ee hakinaya waxsoo saarka beeraha marka qaabkaasa lagu horteegi karaa inay dadku isku tashadaan iyagoo moosaska xidhaan qaabkaanu ku tababarnay marar kaloo farabadanna xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada daarsalaamaaan iyo hay-adaha nala shaqeeya anagoo kaashananaa horena waanu ugu tababarnay marar kaloo farabadanna waanu kusoo celinaynaa fursada anagoo ka faaidaysanaynaa qofka beerelaydii waa inuuxarka xidho inaanay beertiisu dildilaacyo cusub iyo meelo cusub oo daadku ka baxo aana yeelan waxaanu kaga hortegi karaa runtii inuu gacantiisa isagu mooska ku xidho idris ciiddu amaba caradu waxa weeye hantida aynu leenahay dalkeennuna waa dal aada u ballaarhan oo intiisa badan aynay beerayn isla markaasi waxaad qodobada aad sheegtay waxaa kamid ahaa inay qayb ka qaataan cariguurka iyo nabaadguurka xaalufka dhirta lagu samaynayo iyo wadooyinka baabuurtu ay samaynayaan hadaba dadka beerelaydana waxaad moodaa ama dadka reer guuraagaa ee xoolodhaqata beeraleyda inay gacmaha laabteen oo ay daawanayaan dhulkoodiiogu-aya haddaba fariinta maanta aynu ujeedinayno ama aad u jeedinayso dadka beeraleyda inay wixii ay qabsan karaan iyo qabsadaan oo ay ka hortagaan inta uuna dhulku gu-in eencara guur iman nabaad guurra iman waa maxay diris runtii daawado aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaad kaloo aad xusuusisay hab isticmaalka khaldan ee dhulkeenna iyo magaalooyinka horta leh oo runtii aan looba baahnayn oo anigoo aan soo jeedin lahaa dowlad ahaan in shuruuc iyo xeerar laga soo saaro degsiimooyinkan faraha badan leh ee soo noqnoqonayo iyaguna xaalifka kowka oo dhulka sidii ay ahaan jirtay loo kala sameeyo dhulbeereed dhuldaaqsimeed iyo degsiimo uh, beerleyda runtii waxaan un usoo jeedin lahaa daaudow in iyagu gacantooda aanay ku sababin in degaankoogina maaayugaatodaku baaiyaanmagaooyina runtiwabama soo kordhiawaana dhibaato taagan ooxaauwaywaaamimagyabadanla aywiywaasoo kordhinaan aanay jirin waqtigoodiibaa daaudow ku lumaya waxa weeyaan inankii intuu beerta ka shaqayn <laughs> lahaa <laughs> tuuladii buu iska fadhiisanayaa qaad iya waxaan loo <laughs> baahnay buu maxayn idhahdaayey ku mashquulayaa waxsoo <laughs> saarkii beeraha maxay ahaydey meesha ka baxaya sidoo kale raadkan faraha badan leh <laughs> iyo gawaadhidan faraha badan leh <laughs> sidayn horeba usoo sheegnay waa kuwa sababaya in lakabkii saree <laughs> caradaee nafaqada lahaa u meesha ka baxo oo marka meeshii gaa soo maro ee dad orsoo dgaads hbadildilaadhkarawaaa soo jin in fadhiga laga kaco wa soo saar maoo aarunti agana waayiwdbat aug hnungu gaantenkugumaad diwaaaaaanaabaeerdruntamba dabaylaha noqoto amba wwotertabuleka heerka biyaha dhulka hoostiisa iyo daawida waxay suutaa biyaha dhulka xagga sare marka waxa weyaan mar kastoo carradu meesha ka tagto keliya ma keenaysa in lakafkii cara nafaqada lahaa meesha uu ka baxee heerkii biyaha ayaa hoos u dhacaya markaa beertii hadday lakafkii nafaqada lahaana weydo maxay haydey biyihiina ay weydo biyihiina hoos u dhacaan runtii waxay ka dhigan tahay beeri ma jirayso beeralayda jamhuuriyadda soomalilan gaar ahaana kuwa degmada daarasalaam waxaan u soo jeedinaya aan ku bogaadinayaa oo aan xasuusinayaa mas-uuliyadda saaranimaha keliya ina iyagu maxay haydee wax la soo baxaan

oo dhibaatooyinkan iyagoo ay gacantooda ku keenayaan ee xaalufka keenaya ee caraguurka keenaya inta badan waa dadsamee waxa weyaan wiy jirtaa mid dabiciyo amba dabaylaha ha noqoto amba daadadkan faraha badan le ha noqoto laakiin waxa hoos socda oo qeyb laxaadda kaa waxyaalaha dadsameega marka guud ahaan waxaan usoo jeedinayaa beereleyda inaana iyagu inta balwixii iyaga ku xidhan ee gacantooda ka imanaya inay ka dadaalaan wax soo saarka la laminlaabo guntiga loo xidho ay ku baraarugsanaadaan inay dhibaatooyin farabadan oo iyaga ka imanaa ay jiraan eerlda iyojamhdmilwasaarada beeryo haadnala shaqeeyana waxaan ku boorinayaa in wacyigelin dheeraada laga siiyo dadka si ay kaalinta beeralaydu u noqoto mid muuqata runtii marka waxa weyaan wixii dadkii in wax loo sheego iyaguna ay u dhaganuglaadaan dhibaatooyinkaasina la ogaado si qaran iyo si bulshaba inay yihiin qaar taagan oo anaga warwar aad iyo aad u fara badan nagu haya runtii waxaa kaloon ku weydiin lahaa waayadan dambe ama sanadihii u dambeeyey waxaa dalkeenna farabaas ku hayey oo ku habsaday ayax fara badan oo halakeeyey dalagii beeraha iyo daaqii xoolaha intaba waxaa jirtay inuu ayaxay soo cusboonaaday oo meelo dalka kamida uu ka dilaacay bal degmada darsalaam iyo xaalada ayaxa noga waran todobaadkii ugu dambeeyey aniga iyo koox ka tirsan wasaarada beeruhu waxaanu soo marnay sahan iyo kontarol aanu ku soo marayna xeebaha jamhuuyad l khaasaana xeebaha galbeedka oo runtii meelaha darsm waa marin xeebeed waana meelaha adiy gooraale ay marka ay xeebta kasoo kacdo ay soo marto waana dhurbeereed darsaamna waa degmada jamuuyad ailn beeraha badan xagga waraafka

dhul masaafadiisu aad iya aad u ballaahan tahay buu daawuudow ka dilaacay oanu soo xaqiiqsanay markaa fursaddan anigoo ka faa-iidaysanaya beeraleyda degmada daarusalaam iyo kuwa kale lamidkaaba waxaan ku baraarujinayaa in ay dhibaatadii ay wuxu taagan tahay marxaladda halkii ugu xumayd ay marayso runtii sidaa laasligeed inay ka diyaargaroobaan oo ay heg u dheg taagaan inay hawshaasi taagantahay waxaan rajeynayaa inaynu ku guulaysan doonno innaga iyo shacbigeen noo iskaashanayna iyo wasaaradda beeraha